lacag badan 2 milyan oo shilinka dalka ah ayaa waxaa loogu deeqayaa shacabka masaakiinta ah ee ku nool tuulooyin ay ka mid yihiin Carabiya, Kamoore Liban, Kabo iyo Alungu ee dhammaantooda hoos yimaada countiga Mandera. Waxaana guud ahaan lacagahaasi ka faa'iideysanayo 307 qoys oo ay abaaruhu sanadkan aad u saameeyeen. Tuulooyinkaasi aan kor ku soo xusnay waxaa tuulada Carabiya lacagahaasi ka faa'iideysanayo 104 qoys oo halkaasi ku nool, Kamoore Liban 60 qoys, 70 qoys oo ku nool tuulada Kabo iyo 100 qoys oo ku nool tuulada Alungu. Mashruucaasi lacagaha oo soo bilowday bishii 12-aad ee Diseembar sanadii 2021 ayaa waxaa maalgelinaya hay'adaha Oxfam iyo hay'adda kale ee bani'aadanimada la tacaasha ee afka qaraad lagu dhaho Asal Humanitarian Network oo loo soo gaabiyo AHN. Waxaana mashruucaasi fulinaya hay'adda la tacaasha horumarinta nabadgelyada iyo kaalmada reer guuraaga ee magaceeda loo soo gaabiyo NAPAD. Lacagahaasi oo qoys walbo la siinayo lacag dhan 5,522 shilinka dalka ah ayaa waxaa lagu garab qaban doonaa shacabkaasi masaakiinta ah ilaa laga gaaro bisha 4-aad ee sanadkan 2022. Waxaana aad loogu rajo weyn yahay in loo kordhiyo muddada uu mashruucaasi socon doona iyadoo la eegayo saameynta abaaraha daba dheeraaday. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka Kamoore Liban oo aan ku booqday halkaasi, waxayna aad u bogaadiyeen caawinaadda lacagaha caddaanka ah oo ay ka heleen hay'adda NAPAD iyo weliba hay'adaha kale oo maalgashiga lahaa, iyagoo isla markaasina codsanaya in loo soo kordhiyo lacagaha iyo weliba muddada ay qaadanayaan. Ani waxaa la yidhaahaa Dahab Cali Barre, waxaan joogaa magaalada Kamoore Liban. Dadkii lacagaha NAMAD ay siisaan hanay 5,522 shilin aan qaadanay, waa u baahannahay. Kulki noola keena waxaan ku gadanaa bariiska, sokorta, burkaan ku gadanaa. Abaar fool xulna waa nahaayaan. Abaartan Ilaahay naga bixin kara. NAMAD waxaan ka codsanaynaa hadda ka horan si fiican ay wax noo siisay. NAMAD waxaan ka codsanaynaa inaan nagala goynin. Abaarta gadaal ay u sii darsanay inaan nagala goynin oo noola wada lacagta iid heed. Aad iyo aad ayaan u mahadsanihiin. Wax walba kul kasta wax waana siiyaan. Annaga baahneen ma yihiin, haddana walaalahayn kale waa wada baahan yihiin. Isku wada mid aan nahay. Dadka asaga hayn inaan la qoro annaga noola sii wada. Aan maada NAMAD aan ugu xilnaynaa mahadcelin. Magacaygu waxa la yiraahdaa Axmed Maxamed Sheekh, location Kamoore Liban ayaan ka tirsanahay. Lacagyaha abaaraha hay'adda NAPAD ay noogu deeqday 5,522 dadka qaadanayana lacagtaas marka nala siinay 5 bilood horta abaar aan hadda bacdi Allah naga soo jibiya aan joogna 5 bilood 2 bilood iyadoo wax la soo qaadan laya lacagtaas Allah noo keen oo hay'adda ay noo keentay 3 bilood aan qaadanay waa maasiin indhaha lagu kala qaaday raashin, boosho, bariis, sokor, qudaar, wixii reero deymo oo wacdi 5,500 waxaas ah ayaan ku qabsanay. Lacagtaas wax weynay qabatay. Abaartan weli waa sii socotaa. Waxaan codsanaynaa abaartaas oo hadda weli aan ka bixin in inoogula daro. Lacagahaas ka hor xaaladda khatar ay ahayd, dad oo iska fadhiyaa jiray, dawka ay ka dansanayeen, marka indhaha lagu kala qaaday, marka lacagta iid ahayd aad loogu faa'iideystay. Waxaa la yidhaahaa Maryam Birow Cumar, waxaan nahay gabar Kamoore Liban joogto. Waxaan ahay dadka lacagta qaatay oo hay'adan ka faa'iideystay. Lacagta waxay ahayd 5,522 shilin la baxnay. Wax la cunoon ku gadanay uun waa la iska rafaadsanay, abaar la iska joogay. Marka inoo soo dhacday wax la cunoon iska gadanay. Raashinka aan ku gatay waxaa ka mid ah bariis, sokor, yani boosho, wixii la cunay. Deen wixii uun kulkeeda ay gacantay soo galeen wixii leegu lahayd waa iska bixay. Marka hay'adda ma hadduu inaan u cilleyna. Waxaan rabnaa lacagtan in loogu sii diro nolol sii kordhi. Wixii qaraabo oo kale oo baahan loogu sii adeeyo loogu dara. Intaas ma hadduu inaan u cilleyna. Hay'adda soo nabaage ma hadduu inaan u cilleyna. Inay hay'adda ay noo sii faa'iideeyso sida ay lacagtu noo siisay rabnaa.